dhalinta way ka qayb qaadan karaan xaqiiqdii ee waxayna ka dhigi karaan dal horumar leh oo maxay heeto burburka iyo dhibaatada dalka ku sugan yahay hadii waxa laakiin waa hadii ayagu dhalinta is biirsadaan fikradaha ku jira iyo aqfartooda ee is biirsadaan oo maxay heeto ay helaan dadka weyn oo dhiirigeliya halaan oo ay wax bartaan qof asiga wanaagsatiisa aan wax aqoonin dal wax ku qaban karo dhalinyarada sidaa ognahay waa potential aad u fiican oo Soomaaliya u leeyahay ama wax faa'iido u leh Soomaaliya majority population kana ama xaddiga ugu badan ee dadkana ay tahay dhalinyaro waxa is leeyahay xoogooda iyo xirfadooda haddii kor loo qaado waxay waddanka u noqon karaan wax wanaagsan oo waddanka soo kabasho u noqota ayagana waxaa is leeyahay inaysan rajo dhigin oo mar walba aysan dad kale ka sugin caawimaad laakiin qof walba inta uu samayn karo oo waddankan u sameeyo hadday noqon lahayd in jidad kale xaaqo waxaa is leeyahay ani fikradeyda in haddii jahliga yaraado cilmiga bato in nabadana ay ziyaadeyso waayo dhalinyarada haddii moor wax la barto waxaa badanayso nabada sababtoo ah durduleeladii dadka laga galayay iyo waxyaalo badan ee dhawadarada iyo dhibaatada keenayso way yaraanay waxaa is leeyahay 180 in ka badan waxaa dhibka nooc walba leh noogu wacan waxbarasho la'aanta moor waxbarashada ee badato wax walbana way wanaagsanaanayaan.